جامعه هرجيسا ايا لوو قبتي مناسبه بلاران او لوو خسيي مالنت عالمي جاي لو استيي واديغياشه بلشده وحنا مناسبه داسي كسو قيب غلي اغاسمها غوده وزاره العداله مسؤولين السعوديه وزاره شغالين تهرمه بلشده يو قيسكا هيدها عالمي جاي يو كو محلي جاي دلكا كهولغلا ورده بلشده رايدكا ارديدا واخ كبرته جامعه هرجيسا غار اهانا كليه ارمها بلشده aqooyahanay iyo marti sharaf kale waran waxa munaasabadaasi hadal ga jeediyay hormoodka kulliyada arrimaha bulshada ee jaamacadda Hargeysa mudane Muqtar Maxamed Caabi waxana uu ka waramay maalintan iyo muhiimadda ay xambaarsan tahay maalintii waxa lagu talagalay in message la qaado oo team ka laga hadlo mabduucaad halkay nagu yaala in la qaado oo lala wadaago hay'adaha dawladda fuu caalamiga ah iyo kuwa local intaba oo dareemo maxay doorka ay ka ciyaaraan social media bulshada jaamac muusa jaama gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo Fursan Xuseen Khaliif oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay xilka koowaad ee sarnimada waa qofka bini'aadamiga bulshada inteeda nugul marka marka ama shakhsi han noqoto ama faam kreer han noqdo ama qoys han noqdo ama bulshada han noqoto waa inta ugu nugul bulshada aan ku noolahay si ay umadu isu haysato oo aanay u kala lumin inaan isa sudnaano ee aanay u kala goyn markii loo gaaray ama adeegyada bulsho ay soo baxeen wasaaradda shaqaalinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo qaranka ugu masuulaa arrimaha bulshada waxa miisaaniyadda qaranka loogu daray lacag si ay uga jawaabaan arrimaha degdegga mas'uuliyiin ku hadlay afka hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas'uuliyiin ka socda ururada bulshada raidka oo halkaas hadal ga jeedi ayaa ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyagoo bogaadiyay cid kasto oo ku hawlan u adeegista bulshada gaar ahaan kuwa u adeegaya dadka danyarta ah iyo waliba dadka isbitaalada jifa ardayda kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Hargeysa ayaa halkaas ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen jaamacadda Hargeysa iyo waliba isxilqaan ay sameeyeen oo ay ugu adeegeen bulshada dayarta agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo halkaas ka hadlay ayaa jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyay hoskana ay soo qaban qaabisay wadaagasho bulshada wasaaradda cadaaladda halkay ka soo galaan aan rabo inaan isla taago wax weeye wadaagayaasha bulshada sidoo kale waa wadaagayaasha cadaaladda waxa jirta qodob aan inta badan markaynu matalan imika laga sheekeynayay social worka baahiyaha bulshada ay qabaan aynu isla taagnay waxaan ilowsannahay waan doonayaa inaan xusuusiyo inta maanta bulshada Soomaaliland ka tirsan iyo adduunka kaleba ee jeelasha iyo saldhigyada ku xidhan waa inta ugu nugul